maalin wanaagsan halkana waa shabeel aanu waxaan aadan sheekay waxaan idin kala soo hadlaynaa magaalada Kampala caasimadda dalka Uganda gaar ahaan gudaha safaaradda Soomaaliya dalkan diblomaasiyinta iyo hawlwadeenada safaaradda Soomaaliya ugu horeeyay ayaa safiirka safaaradda ambassador Cabdulaziz Maxamuud Cali waxay hambalyeeyay ku aadan todobaadka xurriyadda u direen gudaha shacabka Soomaaliyeed si gaar ah 26 Juun oo ah maalintii xornimada ka qaateen gumaystii Ingiriiska gobolada Waqooyi ee Soomaaliya dhammaan diblomaasiyintu waxa Soomaalida u rajeeyeen barwaaqo nabad iyo xasilooni waarta bismillaahir rahmaanir rahiim wa Cabdulaziz Maxamuud Cali si haya safaaradda Soomaaliya ee Kampala dalka Uganda waxaan jeclaan lahaa inaan ummada Soomaaliyeed meel ay joogaanba ugu hambalyeeyo maalmahan qiimaha weyn u leh Soomaaliya ay dib ula soo noqotay xurriyadeedii goboladeedii kala duwanaa ay ku sugnaa gumaystaha gobolada Waqooyi iyo kuwa Koonfureed 26 Juun waxaad ogtihiin inay tahay maalintii ingiriisku ka baxay qaybta Waqooyi ee dalka Soomaaliya Soomaaliland laga taagay calankii ugu horeeyay ee buluugga shanta geesle fagaaraha khayriyadda la yiraahdo ee harkiisa ku yaala dadana dadkii Soomaaliyeed ee wanaagsanaa ee reer Waqooyi ay garteen si aan shuruud lahayn inay ula midoobaan walaalahooda Koonfurta taasoo xaqiiqooday 4 maalmood kadib 1 July 1906 waxaan Ilaahay naxariis u weydiinaynaa dhammaan intii halgankii loo soo maray guushaas ka qayb qaadatay in Ilaahay jannada firdowsa ka sameeyo kulligood waa shuhado dhalinyarada cusubna waxaan leenahay inay markasta maanka ku hayaan maanta wanaaga iyo horumarka ay haystaan inuu isku imaanin si cayaar cayaar ah laakiin loo soo bixiyay dhiig oo ay u soo horeen naf iyo maalba kuwa hadda jooga oo ku fakaraya inay maaragtay mirahaas la gurtay xurriyadda ay kala dhantaalaanna waxaan u soo jeedinaynaa inayna meel uga dhicin uga caawinay ka abaal dhicin wixii aabayaashii hore iyo awoowayaasheen ay ka soo shaqeeyeen oo ay halkii ka sii anbaqaadaan khilaafaadka jira wuu dhammaadaa laakiin dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ma dhammaanayso waa wax weligeed jiraya weligeedna soo jiray xitaa waqtiga gumaysiga uu joogay Soomaaliya marna gumaysigaas suma dhiibin dagaal jiilba jiil u dhiibayay ayaa looga saaray dalka oo markii dambena guul ku soo ilaaday 1906 mar kale waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan hambalyo midnimo barwaaqo nabad iyo iyadoo laga guuleysto dhammaan waxyaabaha dhibaatada ku haya Soomaaliya ka mid tahay nabad la'aanta anigu ah Fido Maxamuud Fido oo qaybsanaa warfaafinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda munaasabadda 26 Juun awgeed waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ugu hambalyeynayaa u dabaaldega maalintan aadka u muhiimka ah waxaan leeyahay meel walba ay joogaan hambalyo hambalyo aanu ku dadaalno insha Allah inta ka dhiman in aan xurriyadeena ilaashanno si ilmaheena iyo ubadkeena dambe ay mustaqbal wanaagsan u gaaraan waa maasantid bismillaah magacaygu Cabdulaahi Maxamed Warsame xogayaha koobaad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee dalka Uganda waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan la wadaagno todobaadka xurriyadda oo maanta ay tahay 26 Juun maalintii calanka Soomaaliya laga taagay gobolada Waqooyi guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in santkaas kale uu nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo baraare iyo dalko nabad iyo midnimo aadan sheekay TV-ga Radio Shabeelle Kampala Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.